السلام عليكم magacay waa maxamed faar abdullah iyo ku noo columbus ohio sida gadaasho ugu jeedaan waxaan dhaqeynay gaariyasha dhan waxaan ku dhaqeynay halkii gaari $10 sababta ugu dhaqeynay gaariyasha lacagta u direyna waxa weeye abaaraha Soomaaliya ka socdo iyo cudurka daacuunka ka bilaabmay Soomaaliya ayaan ugu talagalnay in lacagti ka soo baxdo maanta kaarooshka magaariyasha aan dhaqeyno inaan u dirno dowladda Soomaaliya qaasatan guddiga abaaraha ee qaranka Soomaaliya uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Sheekh Nuur Baarood hadda ka hor maran suubinay bishii hore 4/13 markii labaad aan suubineynaa waxay noo noqonaysaa gabagabadeena insha Allah kaarooshkeena ugu dambeeyay marka sidaas ayaan isku dhimaan dhalinyarada badan u jeedaan gaariyashaas baa loo dhaqaaya wiilal iyo gabdhaha dhaqaayo badankood dhalinyaradan bareekan ayaa ku dhasheen Columbus ayaa ku dhasheen ama way ku koreen Soomaali badankood maysan arkin waaridkooda ka yimaaday ama qaar ayagoo yare ka yimaadeen laakiin way la xanuunsanayaan waxa ka socda Soomaaliya abaarta saameysa dadkeenii iyo cudurka daacuunka saameeyay way la xanuunsanayaan saad u jeedaan waxaan anaa wiilal iyo gabdho badan dhammaanteen dhalinyaro aan nahay dhalinyaro ku kooban dhalinyaro jaamacad dhigato qaar high school dhigto qaar middle school dhigto iyo qaar jaamacad dhameeyay iyo qaar caadi ah oo iska shaqeeya kulligeen isku dhimaanay oo walaalo ku nahnayna inaan caawino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha Soomaaliyeed waa idin salaamaya magacaygu waa Amri Sheekh Axmed maanta waxaa isugu imaanay safari coffee oo ku taal Columbus Ohio dalkan Mareykanka waxaan sameynaynaa car wash ama baabuur la dhaqaayo lacagtaas oo fundraising ah oo loogu talagalay abaaraha iyo dadka baahan oo waddankeena jooga Soomaaliya dad badan oo waxaa jira ku dhibaataysan waddankeena oo waxba haysanin oo abaar iyo baahi iyo colaad isugu darsoomeen oo annaka voice aan u nahay Ilaahay ma ogi aadan uusan maqleynin baahidooda maanta marka waxaan halkan u imaanay in aan maadaama soona uu soo dhow yahay dhibaato badan waddankeena ay ka jirto aan caawino masaakiinta haddii aan xoolo ku caawin karno ama xoogeena ku caawin karno ama labadaba aan isugu dari karno marka qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis inaad dadka baahan oo masaakiinta ah aan u caawino hadda dhalinyarada meeshaan joogta oo gabdho iyo wiilal bale oo baabuurta dhaqaayo waa dad wada maxaan ku dhahayaa aqoonyahanna ah qaar loo yarin ah ku jiro qaar dhaqaatiir ah ku jiro qaar maxaan ku dhahayaa business ah ku jiro and the reason why I meesha u imaadeena waxay tahay because of the voice oo dadka masaakiinta ayaan nahay marka sidaas darteed ayaan hasal iyo dhibaato iyo qorax aan u taaganahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa shaakir waxaana ka mid ah dhalinyarada Columbus Ohio ee ka shaqeynaysa barnaamijka abaaraha sidaa u jeedaan waxaa gadaashida taagan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'doodu aad u yartahay oo tiradii ka batay maasha allah dhalinyaradan waa dhalinyarada jaamacadda aada waa dhalinyaro shaqeysa maanta waa maalin fasax ay leeyihiin oo ay awoodaan inay familkooda ay waqti la qaataan laakiinse waxay go'aansadeen quruxda oo aad u kulul inay ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabtaan oo baabuurtaas ay dhaqaan si lacagtaas loogu diro walaalaha Soomaaliyeed ee daacuunku iyo abaaruhu ay qabteen marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan waxaan joognaa magaalada Columbus Ohio waxaan joognaa makhaayadda safari gadaasheeda dhammaan dhalinyarada makhaayadda safari iyo guddiga aad bay u mahadsan yihiin waayo waxaan isticmaalnaa biyahooda iyo baakinkooda baabuurta ugu badan hadda aan dhaqnay waa baabuurta dadka ajnabiga ah yacni dadka Soomaaliyeed waa ku agmarayaan waxa la caawinaya walaalka Soomaaliyeed waxa dhimanaya ee quraxdu iyo gaajadu dilisna walaalka Soomaaliyeed maxaq baa marka inaad dhalinyaradii waqtigooda gelisay aad agmarto dadkii ajnabiga ahna baabuurtooda la laqo ilaa hadda baabuurta la laqay waxaa u badan dad madow iyo dad cadaan ah Soomaalida unaan agmar laba waxyaad faa'iideysaa baabuurkaaga oo lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo iyo lacagtaas oo sadaqo ku noqota dhalinyaradan way awoodaan inay maanta guryahooda ay joogaan inay magaalada galaan way awoodeen laakiinse waxay qorax kulalkan u taagan yihiin inay walaalahood ee Soomaaliyeed ay wax u qabtaan fadlan waxaan idinka codsanaynaa hooyo iyo aabo iyo walaalo iyo dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan inaad baabuurtiina keensataan midun ku dheeraanayo waa mahadsantihiin masaakiinta Soomaali joogtaan oo baahan marka waxaa qoraxda u taaganaa baabuurta u dhaqaynaa waa u jeedaan dadka tiradooda inaad noo imaadaan baabuurtiina noo keentaana idiin dhaqno si aa lacagta Soomaali masaakiinta noo baahan ugu caawino waxay u baahan yihiin dawo iyo cunto iyo wax walba awoodna inaan wax u tarno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta oo dhanba magacayga waa ismaaciil cali maxamed
waxaan rabnaa meesha inaan kaga jeedino anaga dhalinyaro waxaan nahay guddiga abaaraha ah oo waqti badan soo waray abaaraha aruurinaya lacagta. Adiga haddeer qiyaas $100,000 lacaga baa aruurinay darnayna oo dadka abaaraha tallaabaysan ku caawinay. Marka waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaan eventan qaban rabnaa casho ah bisha Mayda 19-keeda baa qabanaynaa 7-9 insha allah. Marka fadlan waan ku baraarujinaa aad iyo aad qof kasta inuu soo baxo, especially dadka business owners-ka iyo dadka dhaqaalahayaba, qof kastaba ha isku soo wada baxaan insha allah, hana ka soo qayb galaan. Waana dhammaystiran dhammaystirayno abaarihii lacag aruurintii. Marka aad iyo aad baa idinkugu hambalyeynayaa Soomaalida meel kasta adduunyada joogtiin. Aad iyo maadsin, jazakallahu khayran. Hi guys, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Madar Aadan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada. Maanta waxa halka u joognaa waxaan samaynaynaa car wash samaynaynaa oo ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada reer Ohio, baabuurtana u dhaqayno everybody. Arrinta waxaan u samaynaynaa Soomaalinima u samaynaynaa, lacag baan ku aruuraynaa, u diraynaa dadkeena tabaaneysnaa ee Soomaaliya jooga. Okay, haddaba fariintaydu maanta waxay tahay anigoo Madar Aadan oo Ohio kasoo dirayo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa saaran waajib. Waajibkaasoo ah inay dadkooda caawiyaan, dadkooda tabaaleysan ee rafaadsan ee adduunyada ku silicsan inay caawiyaan, especially dadka qaxootiga oo Soomaaliya ku barakacay oo weliba qaarkood ay dhinteen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmayaa meel ay joogaanba, qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyad baa saaran, qof kastoo Soomaaliyana sidii madaxweynuhu u sheegay waa ambassador. Marka aw shaqeyna Soomaaliya. Thank you. Magacayga ma sheegaa misano? Ha, Qorsho. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Qorsho. Maanta waxaa qabanaynaa car wash safari gadaashiisa, lacagtuna waxaa u wada aruurinaynaa dadka u baahan oo Soomaaliya jooga. Last time aan sameynay lacag oo fara badana aruurinay oo 5,000 u dhaweyd. Insha allah waxaan rajaynaynaa this time inaan kasii badnaano. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Cabdi Aadan. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhaqno baabuurta, car wash baan samaynaynaa. Waxaana ugu talagalay inaan u dirno dadka abaareysan oo dhibaataysan oo xataa kuwa roobka u daayay ayna haysan wax ay cunaan, ayadoo la joogo waqti soo galay dadkeenu dhibaataysan yihiin, si aan dadka dhibta ula qaybsanno. Yaa waxaan go'aansanay inaan baabuurta dhaqno, baabuurka $10 baan ku dhaqaynaa. Soomaaliduna way imaanayaan, aad bayna u mahadsan yihiin. Deeqasoon adigana aad baan kugu mahadcelinaa shaqada maalin walba aad u haysan community-ga. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, magacaygu wax waaye. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida meel walba joogto. Waxaan qabanayna waxaan rabaa meel walba inaad joogtaa inaad qabataan. Soomaaliya soo baxa walaalihiin waa dhibooyin, waad ogtiin waxa Soomaaliya ka socda. Dhib kastoo ka socota kulligeen wayna haysaa, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya meel alaale meel aad joogtaan, wax alaale waxaa wataan suubiya baabuurta dhaqa, lacag aruuriya, dadkiina way dhimanayaan. Daacuun cudur baa jira, daacuuna waad maqasheen. Marka waa embriya soo baxa, caawiya waalihiin meel walbaad joogtaan insha allah. Intaas baan leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Qaasim Aadam. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa abaaraha, waxaan dhaqaynaa gawaari, horeyna lacagaha suuqa aan uga aruun jirnay iyo dariiqada. Hamiindan waxaa noo soo socta Jumcada oo maanta Jumcada oo 19 bishu tahay, diinaraa noo soo socda madax badan iyo Soomaali dhan ka soo qaybgeli doonto. Waxaan ku rays garayn doonaa lacag dadka abaaraha ah. Insha allahu dalkeenna abaarti waa ka baxay, waana ka bixi doonaa. Waxaan rabnaa inaan isgarabsanno walaalayaal, dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, khaasatan kuwa gudaha jooga. Waa idinla dareemaynaa dhibkaad qabtaan, insha allah ducaduna waa idinla jirta, adinkuna noo soo duceeya. Mana marnana ummadda Soomaaliyeed waa si gacmaha isu qabsatay, marna ishalmaami mayno meel kasoo joogna. Adinkuna xaggaad noo joogtaan, waddanka dhisa nabadda suga, annaguna halkana lacag kasoo raadinaynaa. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqasoon abaay mahadsan tahay for this opportunity. Maanta inta waxaan qabanaynaa car wash, dhalinyarada soo abaabuleen gaarigii ku dhaqnaa $10. Waxaan kaloo gadaynaa fanaanado oo iyagana loogu tabaruucaya abaaraha. Dhalinyarada kasoo qayb qaadanayaan khayr la insiiyo, dadka Columbus jooga kuwa kasoo qayb qaatay, dadka Donald Gareeba. Mahadsantihiin.